بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. ما أنت واحد عي واحد رين إيه هذا الوعي بركة منا معهن وحن حنونك إيه مرغضة لقيف سنة يهو يوينك أبياشا حاسسك إيه قويسسك ما أنت ويلشو ذا قبل هذا والدين تو ذا حاسك هذا رقو ذا سيار حمد الرأة الله وحسوقي ilaahayna xariisii jannaha ka waraabiyo shahaadana allah ka yeelo dhammaan intii maanta ku dhimatay qaraxii ka dhacay ex control af gooye dhaawacana caafimaad taama allah siiyo waxaan taasi u dirayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan qoysaska iyo ehelada ee waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii maanta dhacay runtii waxay ahayd wax dhammaanteenna argagixiyey niyadda naga jabiyey dad badan oo arday ah waxba aanan galabsan waxnana geysan in si alxamdulilla ah maanta qaraxaas loogu laayo waa runtii wax aad iyo aad xanuun badan oo dhammaanteenna wada taabatay. Waa gartay qaraxyadu waa ay soo laalaabteen welina xal looma helin. Sidee xalku ku jiraa si loo yareeyo dhibaatada dadka shacabka ah gaaraysa? Waad mahadsantaa horta. Marka hore intaas inta aana gelin waxaan horta ugu baaqayaa guud ahaan shacabka soomaaliyeed iyo heedaha kala duwan ee dowladda in si degdeg ah laysku gurmado oo wax alla wixii ay awoodaan ugu gurmadaan haddii ay noqon lahayd dhiig loo shubo dadka dhaawacyada ah iyo hoyooyinkeena iyo aabayaasheena dhibtan ku habsatay garab loo noqdo caawa. Maanta garab ayay u baahan yihiin, caawa ayay u baahan yihiin, bira ayay u baahan yihiin. Dhinaca kale si xoogan ayaanu cambaaraynayaa falkan argagixisada ah ee wuxuushnimada leh, waxaana leeyahay ma jirto ciqaab falkan alxamdarada ah ee aad geysateen meel aad uga fakan meel aad uga baxsan kartaan. Adduunyada ma jirto, aakhirana waxaa idin sugaysaa xitaabta eebbe iyo xaqsoorkiisa. Intaa kadib waa run ilo sida aad sheegta way soo laalaabatay dhacdadan, laakiin waxaan leeyahay waa lama huraan in aan helno aragti iyo qorsho loogu hortegi karo dhibaatooyinka soo laalaabtay ee dabagooynta ku ah shacabka soomaaliyeed gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaad moodaa in qorshaha amniga ee haatan jira in aad moodid in sidii loogu talagalay uusan u shaqaynin oo shacabkana dhibaato badan ay ku socoto. Waxaa keliya looga gudbi karaa dhibtan lagu soo laalaabatay ee arxalaawayaasha ummaddeenna u geysanayaan oo dad maati ah, arday ah, waxba aanan galabsan waxnana geysan in la iskaashado shacab iyo dowladda. Dowladda sida keliya oo amniga ay ku haran karto horumar loo gaari karo waxay tahay kalsoonida shacabka in la helo lana xaqiijiyo mar walba ay dhibdhacaan in dadka loo gurmado, la garab istaago, isla markaasna wax alla wixii ka qaldan qorshaha amniga ee haatan taagan oo aan wada ognahay inuusan sax ahayn in lagu laabto oo la xaqiijiyo wax alla wixii socon waayey in la bedelo. Sababtoo ah sida haatan xaaladda amniga ay tahay iyo qorshihiisa, waan aragnaa in dhibaato ay maalin walba dhacayso. Waxaan qabaa waana ugu baaqayaa hay-adaha amniga in lagu laabto, laakiin muhiimadda koowaad ay tahay in shacabka la kaashado, kalsoonina laga samaysto. Waayahay dad badan baa isweydiinaya guddoomiye, iyadoo wadooyin ay xiran yihiin, ciidamadu baaritaana ay wadaan, sida waxaan ay ku dhici karaan. Marka aragti ahaan maxaad isleedahay qaladka ugu weyn ee jira waa midkaas oo adigu aad ku tilmaami lahayd? Runtii xaqiiqatan horta mar kastaba oo aan lala dagaalayo cadow oo cadowga ummadda soomaaliyeed ee argagixisada ah, aan tabar kasto iyo taag walba ay leeyihiin waxay ku dadaalayaan inay dadka waxyeeleeyaan guud ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan shacabka. Laakiin haddana sida ugu wanaagsan ee mar kasta qalad ka dhacay lagu ogaan karo waxa ay tahay mas-uuliyadda waxaa iska leh dowladda soomaaliyeed in mas-uuliyadda si sax ay u qaadato oo in cid alle ciddii mas-uuliyaddaas gabtay tilaabo sharciga waafaqsan laga qaado, isla markaasna sidii aan haddaatay iri in qorshaha amniga dib loogu laabto, dib loo fiiriyo,
oo la is yiraahdo kow iyo laba ma aysan shaqayn sababta ay ku shaqayn weystay iyaa mas-uuliyadeeda lahaa. Midda kalena la xaqiijiyo in habkii ugu wanaagsanaa ee shacabka kalsooni loogu qasban lahaana dib loogu laabto. Waayahay, ugu dambeyn marka fariintaada ku aadan in gurmad loo sameeyo dadka Soomaaliyeed ee waxyeeloobay ee isbitaalada jiifa ee dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda iyo shacabka baad u diraysa maxay tahay? Waxaan u diraya runtii maanta waa maalintii laysku duumi lahaa, maanta waa maalintii la iskaashan lahaa. Inta amaga aynan is arkin, indhaha aan isku fiirinayna maanta ha noqdaan hooyada caawa gablanka ah, caruurta agoonka iyo rajada ah, xaasaska ku waayey raggooda, qoysaska runtii caawa tiiraanyada iyo murugada la seexanayo, ayay muhiimadda ugu horeysa ay tahay in aan indhahaas ku fiirinaa, isu damqanaa, gurmadkana uu noqdaa mid aan loo kala harin. Sababtoo ah masiibo marcaa waxay ku habsatay qof annaga naga mid ah, waxaan nahay dad walaalo ah, waxaan nahay dad ehel ah. Caawa haddii ay musiibada kaa maqan tahay qof walaalka ayay ag taalla. Si kastaba ay noqoto, waxaan ugu baaqayaa shacabka iyo dowladdaba in isku duubnaan la muujiyo, dadka loo gurmado, xaqiiqdana laga sheego, ugu dambeynna mas-uuliyadda cidda leh ummadda Soomaaliyeed loo wadaago. Sida ugu wanaagsan ee dhibtan looga bixi karo waxa ay tahay mas-uuliyadda aad ummadda Soomaaliyeed u qaaday oo ummaddu ay kugu arkayso, ilaahayna kugu xisaabinayo. Ogsoonow, wixii maanta xaggaaga dayac ka yimaado, haddii aad maanta il adduunye lagugu arkin, ilaahay xisaabtiisa iyo xaqsoorkiisa way dhiman tahay. Saa darteed, iyadoo taa laga duulaayo, isku duubnaanta waa muhiim. Maanta waxaa loo baahan yahay midnimo iyo gurmad. Hadal kale meesha ma yaallo. Dadka dhaawaca ah, dadka dhintay oo dadkooda dhibta gaartay, oo caawa tiiraanyada iyo murugada la seexanayo, in garab loo noqdo ayaan ku baaqayaa, ugu baaqaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdaba. Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay mudane, waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga. Adigaa mudane.